بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا المروين دعلدا ادونك ميل ولبا كجوكتان كسو دواده ورباهنتي ني كوبهودي ساوثن ميديا كوبريشن او مر ولبا كهشان ورر حقيقوينك سياساتها اسديدن يو كو اسوغل سرسبينها يا ايجيسكا افريكا عيوان كينا وحاوي جراتام عيا كو قرن ماشي madaxweynaha Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud waran ayaa la siiyay international community ga beesha caalamka aad iyo aad bay u canaanteen culays fara badan ba haysta waxa lagu yiri Hassan Sheikh Maxamuud bisha toddobaad hadii la gaaro laba bilood aan janis ku siinay waxaan ka rabnaa socdaalkii qaramada midoobay xogayaheeda Guterres meeshan uu ku yimaaday wuxuu ku dardaarmay waa inaad samaysaa dowlad dhis labadaas bilood haddii aad Soomaaliya oo heshiis ah maamul goboleedyada iyo dhammaan inta wax tabanaya aad markaysay macnihii yeeli weydid dowladda Soomaaliya deyn cafinna ma jirto waa dowlad ku meel gaad ah waa ku meel gaar waa la idin wada talin sidaasaa lagu dhahay Hassan Sheikh Maxamuud maadaama ay sidaasi lagu dhahayna isagana wuxuu sameynayaa dadaal walba oo markaysay macnihii shaqadiisa uu ku gudan lahaa beesha caalamku waxay dhahayn annaga dacwado fara badan baan soo gaaray cabashooyin fara badan baan naga soo gaaray shacabka Soomaaliyeed waraaqo fara badan baa daarood soo qoray waraaqo fara badan baa hawiye soo qoray waraaqo fara badan bay digli mirifla ay soo qoreen waraaqo fara badan bay dir soo qortay waraaqo fara badan bay beeshana soo qortay sidaan kugu sheegay aniga dhamaantood macnihii adiga iyo dowladdaadi ayay ka cabanayaan wixii dowlad laga rabay dal uu ku socon lahaa ayaa laga rabaa marka bisha toddobaad ayaa chaanis haysataa haddii bisha toddobaad ee keeni weydid macnihi soomaalida maamul goboleedyada adoo la heshiis ah arrinta laascaanood waxaas oo dhan waxaad ogaataa dalku waa ku meel gaar baa la yidhi Hassan Sheikh horta macnihi breshurkaasaa la soo saaray madaxweynaha Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud Xasan Jimcaale Saciid Cabdullaahi Dannina kitaabadiisu la soo baxay waa kan hadda dhabarka uu ka jabiyey si taasi uu u fuliyo madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada isagoo raba in uu kula dagaalamo nidaamka qof iyo cod ee Puntland hadda ay ku dhaqaaqday haddana geesta kale macnihii international community-ga macnihii shaqadii ay u dirtay buu rabaa in uu macnihii igu sawir sameeyo waan la heshiis baan ahay dhahay laakiin daniya keenay ninka leeyahay garaad jaamac aan meesha ku soo qoray garaad jaamaca waa la casuumay isaguna magaalada Muqdisho inuu yimaado ayaa lagu casuumay laakiin casuumaadiisi waxbaa daba yaalla ninkaasi waa loo dhaarsan yahay haddii fariintaydu ay gaari karayso waan rajaynayaa inay gaari doonto garaadka laascaanood ka soo jeeda ee u dhashay dhulbahante oo ku caanbaxay gala dagaalka oo laascaanood guryahooda difaacanaya ninkaasi waxaa loo diyaariyey qaraxa loo diyaariyey haddii uu yimaado magaalada Muqdisho boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dhibic sagaal qaraxa lagu dili rabaa laba meelood baa loo diyaariyey in la dejiyo labada meelood waxaa la kala yiraahdaa hotel Durbin iyo hotel la yiraahdo Istanbul aniga xamar mar hore igu dambeysay laakiin hotelkaas Istanbul iyo hotelkaasi Durbin labadaasi midkood in la dejiyo dowladda saasay qorshaysay isagii wafdigiisi iyada oo markuu imaanayana macnihii international community-ga ku wacaysa la dhahayo laakiin la rabo in laga taqaluso bacdama caqabad uu ku noqday rabitaanka Ismaaciil Cumar Geele iyo markaysa Muuse Biixi iyo Hassan Sheikh Maxamuud nafsadiisi marka baabuurtii lagu qarxin lahaa xitaa diyaar waay ma ahan wax hadda kadib la raadin doono way cabaysan yihiin haddii laba kun oo askari ay waardiyeynayso ilaahay amarkiisu waa gooni garaad jaamac ma badbaadi doono haddii xamar uu yimaado oo hoteeladaasi mid ka mid a la dejiyo
لبا كن أو أسكري هذا إسهر نجيسو ما بتبادي دونه قرحي هذا اللو دياري حج ميجود ماشوا لقيا مركب كل اللي تاسنا معنيه إسلام نمو حنرجعين يا إلهي إنه نجا أجرسين دونه ماركب يسمع معنيه مكر جاسي للدياري الربع إن للدل هذه ضد أصدر صدنا طبعا إنترناشنال كوميونيتي جا يا جدال كري حيسة إن ماركب يسمع معنيه قفكي إمام ويا حسن شيخ محمود international community شقما يدرتين ها قفكي كانه قفكي كانه ودي ديه مركا لعلا غراتام وحان ديلا ها إيمانين أديه هدي ماركا يسمعني هي لوبة هي هي إن دد أي مادان وكيلة صودرسو وكيلة دا ماركا صودرسو تيدنا حالانا يي سدافين معني حالانا ماشي للي هي وماركا يسمع باش عالم كي يدقنتا يي سدافين نمانك international community بيش تضبات هدي دالكو ملقار ونقضو waxay iyaga maamuli doona baydhabo iyo meeshii rabaan iyo Kenya ayay degayaan marka Hassan Sheikh Mahmud pressure kaasi aad ka culus ba haysta meeshan waa la kala faa'iideysanaya amsom maanta waa la weeraray waxa weeraray waxa lagu weeraray bulamareer taangiyadeeda waa la soo bandhigada laakiin taangiya laga gubay askar ba laga qabsaday waxa san idin sheegna waxa weeraray dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa weerartay amisom weerarka iyada ka dambeysay anaga soo xaqiijinay sababta ay u weerartay waan ku sheegayaa maad karatay iyo maad salaad iyo tiimkan ayaa wada shaqeeya jubooyinka ayaa unugii laga soo dhaqaajiyay weerar bay ku qaadeen offensive bay ahayd wala la shaqeynayay waa wax isog waxaana loo weerar waxa weeye hadii aan ku fashilano dalkan hoggaamintiisi oo hadda one man one vote u dhaqaaqay hadii one man one vote dan أنا علم وينو إلا أننا قفي عبدا نوغو مجرتو وحان لومينينا معني أود دادا أنا هيسانو دل كان داد كلا إيا معني ما مولي دونا داد كي كوركا آن كسارنين بيراها آن كهيساني قريا آن كهيساني داد كايسكا كفسانجرني كوي با عود كو سو بيح دونا مركا قفي عود الدنيا دينا معني وي داوان إيسا مركا قفي عود دل كان انتو غاري لها ماركا يسي سيدي أفغانستان أو كالي الشباب gacan ta aanu gelino dalka markaysa al shabaab nah dhawdi wa isla anagay askarteena sidaas aan ku noolaano oo guri iyo beeri aan ku haysano macni falsafad noocaasi la soo dhisay marka maadaama ama somta macnihi dalka hadda ay joogto oo markaysa madaxtooyadii iyagoo jooga aan la qabsan karin hadda madaxtooyada in markaysa si madaxtooyada degdeg loo qabsado ama somta inay carartaal raba marka fiir tangiya la gubaya waxa la gubaya hubkii casriga ah dhishikiyaasha casriga ah oo markayse garabka laga gano ayaa maanta macnihi ay wataan maad salaad iyo reerkiisi oo gafuurka soo duubtay barina waxay ku sheegayaan tarabuunka iyo dhulkan oo digil iyo mirifla u deganaa oo kufsi iyo dhac lagu sameeyay oo reerkooda ay degeen isla tarabuunkan hubku soo qabanay ku leeyahay tarabuunka ay agaas digil iyo mirifla leeba deganaa cid kale maba deganeynba kufsi iyo dhac sida loogu waday meeshaasi habar gidir ku ururtay dadkii meesha deganaa waa laga barakiciyay haddana isla igay ku sheegay tarabuunka iyo xaafadahoodii ah hubaan ku qabanay ku dhahayaan dheeldheesha marka buulamareer saldhigii maanta la gubay dawladda Hassan Sheikh Mahmud baa ka dambeysay waxaana ay u yeeleen one man one vote daaqad baa ku soo furantay lafta gareen wuxuu leeyahay qof iyo cod ayaan qabanaynaa international community ga pressure bay soo saareen Hassan Sheikh Mahmud ay leeyihiin saaxiibayaal waxa loo noqonayaa bisha toddobaad hadii maamul goboleedyada oo iswata heshiis aad tihiin aad keeni weydaan Hassanow haddaa keeni weyst maamul goboleedyada iyo adigoo heshiisa dowlad socota nidaam leh isla xisaabtan leh musuqmaasuqa macnihii lala dagaalamay wax cad kaasada wixii soo gala wixii ka baxaya hadii sida farmaajo oo kale aad nala wadaagi weysid waxaa lagu yiri finito la musica Soomaaliya ma heshiin karto dowladnimo ma wadi karto marka by standards ayaa loo sameynaya iyada wakiil baa laga noqon biilka gacanta loo saari waa la maamuli waxa weeye sida qaxootiga maaragtay marka socialka uu lacag siiyo qoyska ama qofka waxaa leeyahay waxa ku soo adeegatay cadayn noo keen cadayn receipt receipt ka soo celi qaab noocaas ah ayaa Soomaaliya loola dhaqmi doonaa
عنا قبطين هوب أول لقادة إسكابر داف دين عفين إسكابر داف وحاس أردن فيلن كاس إيبا عناي مركا ولا ليال حسن شيخ محمود عليس كاسا سارا نمان كان مركا وحيق قوان سدين قف إعط انتي لآدي لها وديقل إيه مريفلا إيه داروت إيه ديرتان أن دوش كسارا نهي يا معني أي يوغو نقعد بدين نوتالين لهايين نلالي حساب تمي لها أفغانستان أو كلا أنكا دقنو أم بأف قوينة باش ساسي ديارينا يان مركا بهاشا ويكو حنتاي ميل حن باي مريسا نتشو كفتان ماهن مدحويني هراء الصوماليا مدانة محمد عبد الله فرماجانا وأن إذين شاقنا إنو الصوماليا كسو وجهان يهي وحال سوغا يا مالينتا سلاسادة أه إسو سعطة أما مالينتا أربعادة أه إنو كسو دقو مغالة مقدشو حرونتا دالكا فدرالك صوماليين محمد عبد الله فرماجو أي عسومات كهلي ماركيس بونت لاند إسلام مركاسنا وقلادي دور الشدق في عض ما دام هندسي هذا إساق أولها بربركان وكو تامعي لغولاد دقالمي بونت لاند أي هرقلسي هذا أي كل دقاق دي سور كيسي ميل والبقية الله بالله يا إن لغو حرلو بونت لاند بونت لاند بوتاك دونا محمد عبد الله فرماجو حمر مركو يمادو وما بدنا إنه كود داهي دونه هل هبين أما ها إيه هل مالين وحنا عاسو جوج دونه سيدا قرشيسن أننا قاعد هلنا هدانا SMC حالنا إنه دافي دونه كلي